waxaa hoolka maxkamadda ciidamada qalabka sida dambiyada culus ka dhacay xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dambiyada culus iyo xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dambiyada culus ee gobollada Nugaal iyo Sool. Xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida dambiyada culus ee Puntland, gudoomiye ku xigeenka maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida dambiyada culus ee dowladda Puntland, mas-uuliyiinta xilka la kala wareegtay iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyihii hore ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dambiyada culus ee gobollada Nugaal iyo Sool, gaashaale sare Axmed Cabdi Bootaan, ayaa waxa uu gudoomiyaha cusub ku wareejiyay xilka, wuxuuna ugu duceeyay in Ilaahay u fududeeyo xilka. Sidoo kale, gudoomiyaha cusub ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dambiyada culus ee gobollada Nugaal iyo Sool, gaashaale Cabdiraxmaan Ciise Xuseen, ayaa ballan qaaday in xilkan loo idmaday uu daacad u gudan doono waajibkiisana ka soo bixi doono. Waxaan xilkii gudoomiyenimada maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gobollada Sool iyo Nugaal ku wareejiyey Cabdiraxmaan Ciise Xuseen, gaashaanle Cabdiraxmaan Ciise Xuseen. Cabdiraxmaan, waa iga qabanaysaa mar labaad baad iga qabanaysaa, waa ku wareejiyey xilkaas. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ku fududeeyo, si wanaagsanna aada u gudatid. Muddaanu soo haynay mushkulad ma lahayn, aad baan ula soo soconnay howlaha ciidamada qalabka sida iyagoo bannaanka furimaha ay tahay iyo iyadoo ay gudaha dalka magaalooyinka tahay iyo xeryaha taaba. Ilaahay waa noo fududeeyey. Haddana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku wareejiyey xilkii, Allah ku fududeeyo inaan la wareego xilkan. Marka waxa weeyaan waa mas-uuliyad ballaaran, aada u ballaaran. Ilaahay waxaan weydiisanaya inagu asturo xilkan ballaaran ummadda reer Badhan lagu dhiibay. Ilaahayna naga dhigo kuwa maarata cadaaladda iyo xaqa Ilaahay ku sugo. Marka waxaan marka leeyahay insha allah biidnillaahi kariim, si firfircooni leh oo cadaalada oo wadaniyad leh oo alla kabaq leh, insha allah biidnillahi kariim baan u gudan doonaa anigii saaxiibadayba xilkana loo igmaday. Dhanka kale, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida dambiyada culus oo xilka kula wareegtay isla munaasabadda ayuu xeer ilaaliyihii hore ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa uu sheegay inuu si dhow ula shaqayn doono mas-uuliyiinta cusub. Dhanka kalena, waxa uu ka warbixiyey qaabka shaqeeda xafiiska ka hor inta uusan xilka ku wareejin gudoonka cusub. Waxaan xilka xeer ilaalinta ku wareejiyey Dhaame Siciid Xirsi. Sidaas waxa la Allah kugu guuleeyo. Waxaan ku wareejiyey 8 maxbuus, 32 ka mida uu faylkoodii haysto, 48na aanay weli ka soo dhammaan fadhiyada hay-adaha baarista. Waxaan xoogaaga isgaarsiiyey karoor fayraskii dalka helay oo maxkamada la xiray. Insha allah biidnillah, waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu Ilaahay ku gargaaro uu ka soo baxo hawshiisa uu garanaysa. Ilaahay ku guuleeyo. Xeer ilaaliyaha cusub ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dambiyada culus ee gobollada Nugaal iyo Sool oo isna xilka la wareegay ayaa sheegay inuu xoogga saarayo u kurgelidda xaaladda maxabiista. Galalkoodu kuwii garmaqal lahaa oo aan gebageba gaarin, kuwa aan weli garmaqal loo samayn oo galkooduna soo gaaray, waad ugu wareejisay. Waxaan codsanaynaa, waan kaa codsanayaa xeer ilaaliye hore inaa mid igu wareejiso, mid inaa igu wareejiso xabsi xalaalayntoodii iyo qof ahaan inaa igu wareejiso. Waa kan galkiisi wuxuu ku xiran yahay, waa kan galkiisi wuxuu ku xiran yahay ADC xabsi xalaalayntiisi. Insha allahu gudoomiyaduna gudoomiye xeer ilaaliye, waxaan rajaynaynaa inaan si wanaagsan oo hufan sidii gudoomiyaha maxkamaddu uu sheegay darajada koowaad, si hufan oo cadaalad leh oo firfircooni leh inaan xilkayga u gudan doonno. Idinkuna waxaan ka rajaynaynaa inaad nagu caawin doontaan talo iyo tusaale wixii ah. Insha allahu hawshaasna waanu qaban doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo.
xeerilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dambiyada culus ee dowladda Puntland gaashaale sare maxamuud faarax maxamed oo ka hadlay xilwareejinta xeerilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dambiyada culus waxa uu bogaadiyay xeerilaaliyihii hore ee xilka wareejiyay waxa uuna xeerilaaliyaha cusub ku booriyay in shaqada uu sii dadargeliyo shaanle sare abdi cali jaamac oo xilkii xeerilaalinta ku wareejiyay xeerilaaliyaha cusub dhamme Saciid Xirsi Ibraahin halka waxa ka dhacday xilwareejin hufan oo si dhameystiran xeer ilaalintu labadii xeer ilaaliye xeer ilaaliyihii la soo magacaabay Cusba iyo xeer ilaaliyihii hore u shaqeynayay ay si rasmi ah xilkii ay halka ugu kala wareegan isla markaana garsoorkii maxkamadda ciidamada qalabka sidii dambiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool iyaguna ay halka xilkiisi hufan ugu kala wareegaan waxaanu anagu kaliya noo furan anagu ah xeeraliyihii iyo gudoomiyihii ku xeeran oo meesha ila fadhiya kuwi horena waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin muddadii aad soo daadihiinayseen oo aad xilakan si sharaf leh u soo hayseen kuwa hadda la wareegay shaqada ku maaragtay xilka la wareegayna waxaanu leenahay war si fiican xilkiina u guta waxaanu Ilaahay idin weydiineynaa inuu xilkaas idinku asturo oo aad sida ay tahay oo qaynuunku dhigayo aad u meel marisaan shaqada la idin idmaday oo la idin xilsaaray gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dawladda Puntland gaashaale sare maxamuud abdi maxamed wuxuu hambalyo u diray mas'uuliyiinta xilka la wareegta uu kula dardaarmay shaqo hufnaan iyo howlkarnimo inay ku soo kordhiyaan maxkamadda ciidamada waxaan u aragnaa garsoorka la keenay oo darajooyin koobaad loo keenay oo gobolada Puntland loo qaybiyay dad aqoon u leh dad ku filan dad aqli ahaan iyo tala ahaanba ugu filan inay yihiin aad baan ugu faraxsanahay garsoorkii hore oo darajada koobaad Nugaal iyo Sool ma aha garsoor xilka wareejiyay oo saa ku tagay waxaa loo soo wareejiyay oo madaxweynuhu u soo dalacsiiyay maxkamadda sare oo ciidamada qalabka sida oo Puntland waxayna ka shaqay gali doonaan maxkamadda sare Shuur Cabdi Samad Kaashaan warbaahinta dawladda Puntland